faafahina dheeraad ayaa ka soo baxay qarax gaarigiisa loogu xiray Xaashi Cumar oo maanta u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay xaafada Macmacaanka ee degmada Dharkinley. Xaashi ayaa waddanka Talyaaniga ku soo qaatay xabsi dhan 18 sano kadib markii lagu eedeeyay dilka gabar wariye Talyaani ahayd oo sanadkii 1994 ka dhacay magaalada Muqdisho, balse Xaashi ayaa markii dambe wax dambi ah lagu waayay, waxaana sanadkii 2016 laga soo daayay xabsigii uu ku xirnaa. Waxaa la siiyay, sida ay wararku sheegayaan, magdhow lacageed oo gaaraya ilaa 3 milyan. Waxa uuna muddooyinkii dambe ku noolaa magaalada Muqdisho, balse maanta ayay noloshiisii soo dhammaatay oo waxa uu sababsaday qarax loogu xiray gaarigiisa. Maalmihii dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dilal iyo qaraxyada lagu xiro gawaarida ay wataan dad gaar ah iyo kuwa dowladda u shaqeeya, kuwaasi oo qaarkood u geeriyooda kuwa kalena uu soo gaaro dhaawacyo culus. Saraakiisha ammaanka ayaana inta badan looga baran inay ka hadlaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Safiic Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.